السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوة كسر مخالك نمانك وحان وحد لدونا طيب تمركز بغو تبني ستيدات فلنقين تيغا او دم يسترن وحان رجيني بغو كيو ساسي ساقال وحيابها عن قود داوة نحل قد دحيا دينا كهاد لو سوق وبو ساكي هرايا مقال سوري مغالك سو حالي خلال دم بأم دو مركزي لكن عدك اي حوالي حوص اه سببتا وحكا ليتمان حمين ساق دحكا ملايا لدو مقال كاس عدكيسا بدأ مصوب في قميص تبع كاسي عمل أبو وشخص كأبو سدرت بحار الدين على مركاسي إن غضب كاسي جرسين لكن هو إيش صورت الدين ويش سياس بس تبع مقالك أقوى وحال على ذاك ولا شو ليش مر كدبنا كسر ماشي أدر أيام مركز كده أنا مقال وصوب أمر كاسي عد كرنا ذي فيها إن أدين سوق بيه هذه جمل كوسوب تاسي بسكرات نسي مقالك لايك تنصار أدو مع سنتا إنتينا بدك قبل مقالك كورو كسر لي حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم أدر رأينا ستة وصابوا كنا ما كنا مقالك أنا halkaad waxa soo toosay bulaynaa ninkii Uusmaan ha oo la sharay markaas ninkii Turku dhahay sidoo kale oqtaan ciidamadiisa waxa uu u sheegay markaas in loo baahay in la furto markaas qal cadeena gool sidoo kale tan oo loof iyo Neymar bay isbaheysanayaan isla markaasna ay doonayaan in ay iyaga soo weeraraan wuxuu Uusmaan sidoo kale ka raaciyay in Brado markaas ciidamo farabada u soo diri doono oof iyo sidoo kale tan ka Neymar uu magacaabay mar isbaheysan ee meesha ninka ka cadtahay ninkii lagu magacaabay markaas Turku ayaa waxa uu yiraahday way ka adkaan doonta furashada in gol sidoo hore markaasii soo maamulan Uusmaan kadibna Uusmaan wuxuu yiraahday waqtiga munaasabka ah aan ku furo lahayn markaasii in gol kama la dib dhigan ayuu yiraahday sideeda ayana markaasii hooshayn ahaan doonta waana furan doona Neymarna sida ku joojin lahayn anaga naqaan ayuu ku yiraahday kadibna waxa la yiraahday sidee ku joojin doonta ninkaas Neymar lagu magacaabo Uusmaanna wuxuu u yiraahday markaasii waxa garab ina siinaysa suldaana Ismaahan iyada ayana markaasii wax walba ka la tashanayna oo ka qaadan doona ayuu ku yiraahday caawinaad ayaa markaasii inoo sameyn doontaa kadibna waxaan arkaynaa ninkii Olof ahaa waxa uu maaday ninkii Neymar ahaa qalad ayaa gool lixdeeda ayuu markaasii isku laga hadlayeen halka Olof markaasii uu ka xanuunsanaa wixii la soo gaarsiiyay halkiisa baan waxa uu yiraahday waqtiga markaasii argoosiga Uusmaanna waa kaas uu doonaa dadka farabadan Turkiga ayaa u dhameyn doonaa digi walaalkay laga daadiyay aawadii sidaas darteed wuxuu balan qaaday markaasii inuu dad farabadan baabii doono ninkan uu magacaabo Olof Olofna wuxuu doonayaa inuu walaalkiisa u aaro markaasii dowmash waxa ku cad markaasii ninka Neymar lagu magacaabo isagana wuxuu rabaa inuu aasado Uusmaan kaarsi maadaama Uusmaan uu ku baabiyay ciidamo fara badan Neymar Neymarna waxa uu keenay markaasii qariiradaas oo markaasii cadeynayso meeshii lagu weeriri lahaa Uusmaan lagu weeriri lahaa sidoo kale taba in shihiir qariiradeed ayaa meesha ku sugan halka Uusmaan uu doonayo markaasii tuulooyinka meesha ku hareereysan Uusmaan uu ka taliyo iyada inuu soo baabiyo dadka ku sugan markaasii ayuu doonayaa inuu baabiyo free god room ah iyada meesha ay ku sugan ninkii Neymar lagu magacaabay ayaa waxa samakaasi sidoo kale waxa uu dhahay waan ogahay in Uusmaan og yahay ayuu yiraahday inuu og yahay inaan soo weerarno laakiin sheekeer ayaa kaga dhacay oo markaas ku saabsan ayuu yiraahday sagaarada iyo sidoo kale taba shan tiijay ayuu yiraahday shan yey oo gaajaysan iyo sagaar ay ku saabsan tahay sheekada ayuu dhahay weedha free lagu magacaabay lablab ayuu aragtay ilgisni tani oo kala labootada waxa uu yiraahday shan yey oo gaajaysan ayaa jireen waxayna soo uriyeen markaasii dhiigii sagaarada ayna markaasii soo daba kaceen laakiin yey weyn ayaa markaasii kula tiliyay markaasii inaysan daba kicin oo ka joogan laakiin iyaga waxa way jiideen weyna daba kicin oraxdi markay dhacday shantii yey buu ay dhinteen ayadaa sagaaradan markaasii waxay soo eegaysay yeyii weynaa markaasii kadibna Olof wuxuu dhahay sheekadaas aan waxba kama fahmin kadibna wuxuu yiraahday Uusmaan ayaan baabineynaa dibigiisaba waxaana laga rabaa markaasii dadka ku sugan markaasii qabiilka iyo sidoo kale ka biyeen shiir Uusmaan wuxuu amar ku siiyay markaasii inaysan ka soo bixin mid haduu ka soo baxan adigu waxaan ka rabaa inaad kaw ka siiso markaasii uu ku darto sida ayuu yiraahday gabadhu lagu macaafiri buu waxay dhaadeen maxaad hadlaysaa Neymar ayuu ku hadlay oo hadalkiisana labaadba ayuu aragtay gabadhan kadibna waxa uu dhahay wariyaha Olof gabdhahan ama dumarkan waxa uu yiraahday aad ayay u hadal badan yihiin laakiin markii gacanta lagu hayo aamusiin markii la xorayana sidoo kale tan way hadal badan yihiin mana wuxuu ka wadaa gabadhan markii xirmeed ee baala ayuu sidoo kale ciqaabaysay iska aamusiin sidoo kale wax kale kama aan qofku markuu xoriya uu hadli karaa laakiin markuu qofku xirnaayo uu la hadlayaa sida aawadeed markuu xamaashi ka cad inuu ninka kana ku dul hadlayo gabadhan firig lagu macaawo iyadana seefta ayaa la baxday waxaana dhaaday in shiir oo dhan waa kala aqoonaa sidoo kale meesha ay markaas ciidamada ka jilicsan yihiin iyo meel walba ka aqaana hore ayaa usoo jeegi jiray ugu dhaaray Neymarna waxa uu dhahay waaban anfaceysaa haddii ay sidaas tahay wax walba tan adiga ayaa inuu sheegay iyadoo markaas wax walba meel walba uga dhacday waxaan arkaynaa kadibna ninkii Olof ahaa isagana sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday markaasii deegaanadii meesha ka dhowaa war ayuuna qaaday isla markaantaasna wuxuu u burburiyey dadkii meesha ku joogay dhan ayuu burburiyey xooladna waa uu soo dhacay ninkii booran ahaa ayaana loo soo sheegay isagii kunur ayaa soo raaceen weerar ayaana soo qaaday markaasi dadkii uu badbaadinayay intii markaasi nolosha ku jirta nafta ku jirtay unbay badbaadiyeen wax kalena waa dhinteen kadibna waxaan arkaynaa gabadhii firig lagu magacaabay iyadana si toos ah ayay u soo baxday oo waxay imaaday markaasi yeeshiir iyadoo markaasi iska dhigayso gabar ganacsata oo ka socota markaasi qabiilka reer Oqtaan
waxay tiraahday mar walba bingi ayaa wax wada dhanka kale ninkii Cusmaan ha isagana waxa uu u tagay markaasii Suldaan Ismaahil iyo markaasii way wada hadleen waxa uuna u sheegay inuu doonayo markaas inuu midoobaan waxaana ku dhahay sababta uu midoobay maxay tahay waxa uuna ku yiraahday markaasii sababtu wax kale tahay waxaan doonayaa qalcadii inuu gool ma dib u soo ceshtaa adiga waxaan ka raamay markaasna garab siiso dangiil ka waran ayaa lagu dhahay waxa uuna yiraahday markaasii aad la socotaa imbaraadoorka markaasii inuu ninka kale u olofayo magacow ciidamo fara badan u soo diri rabo mar haddii ciidamadaas olofay soo gaaraan gobolka fara badan ayuu la wareegi doonaa sidoo kale ka baqoonya wuu kasoo horjeysan doonaa adiga raftirkaaga dhuwarkii markaasii hore imbaraadoorka uu qabsateen waa uu u baahan yahay ninka kana isla maraantaasna wuu kala wareegi doonaa isagoo neymaan iskaashanaya neymaanna sidoo kale mongoliskiis waa xasuusataa waana ogta ayuu ku yidhahday markaasi inay ka buuxaan markaasi qoonya waxayna ku yidhahday aniga waxaas waxbaga ma quseeyo waxa uuna markaasi ku yidhahday aniga ma taqaanaa sababta uu neymaan ii xirsanaya kadibna waxay ku dhahday waan ogahay samayaar ayaa dishay samayaar ina dil adaa ka dambeysa ayuu yidhahday isagana maxaa yeelay adiga ayaa marka hore iisoo dirsaday anigana afiringiis waaba ka taqalluso ayuu yidhahday hooda waa la isugu wada jiraa baddana waa isugu wada jirna ayuu ku yidhi markaasi doontana waa isla raacayna midkaana raaci maayo midna badda ku hari maayo camal sheekadii sidaas ayuu ka dhigay ninkaa Cusmaan lagu magacaabo kadibna waxaan arkaynaa iyada markaasi wax uu ku yidhahday neymaanna markaasi inta soo baxa ayuu wiilka yeeli dili doonaa ayuu ku yidhahday marka waa inaan si markaasi cadowgana isla hortagnaa oo midownaa ayuu ku dhahay waan ogolaha ayay ku dhahay waana uu ka tegay markaasi waxayna intaysan intuusan ka tegin ka horna waxay ku dhahay markaasi waxay iga baahan tahay maxay tahay waxa uu ku yidhahday berita subax waxaan ka rabaa inaan aadaadi markaasi qalcadeena gool ninka ula fahaana cala suhaadasho ooda mashquulisid kadibna anigana si toos ayaa ciidamadeeda meesha u maandanaa dagaal ayaana meesha ka qaadi doonaa adiga ayaa noo bilaawi doona dagaalka ayaa lagu dhawaayahay dhah halka Cusmaanna markaasi jar ku taa warqad u diray isla marahantaasna sheegaysa inuu shuu dhaweeyay ninkii Turguud ahaa ee ciidamadiisa isla marahantaasna uu qalcadeena gool kusoo dhaweeyay iyagoona markaasi dhulka hoostiisa soo mar doona albaab dhulka hoostiis ku yaala ayaa laga furaya isla marahantaasna si toos ayay usoo galayaan qalcadda inuu gool sidaan arkayno isaga iyo gabadhan lagu magacaabo markaasi oo jin ayaana jar ku taa markaasi iridda ka fureen ninkan lagu magacaabo Turguud isto kale ba ciidamada si toos ayayna usoo galeen iyagoona markaasi haateen dhulkii ciidamada Byzantiniinta ee qalcadda ku sugnaa dhammaanna meesha ayay isku diyaariyeen sidaan arkayno halka gabadhii lagu magacaabo aan ku sii socono marka firiig iyo sidoo kale waxay imaadeen shir waxa ayna ciidamo meesha ku sugnay yaani ninkii ilaawin firiig iyo sidoo kale tab waxaa kulmay gabadha lagu magacaabo Marwin Barwabingi sababta u kulmayna wax kale tama ahan Marwabingi ayaa baala iyo muhiim waxa ay ku dhaheen markaasi waan ognahay wax walbeeto adiga ayaa sameeyay dembiga aa gashan ciqaabtiis hadeer ayaad maraysaa ciqaabtiisna wax kale maalin gool ay aadaysaa si jaajuus ahaan maadaama Asmaadi ama korsoo dartay kadib waxay ku dhaheen gool maxaa ka doonaya aniga waxaa lagu yiraahday adiga soo asma jaasuus ahaan anaga noogu soo dirin waxaan ku dhahay haa adiguna hadii waxaad aadaysaa markaasi ina gool waxaadna noo soo jaasuusaysaa oo noo soo wadaysaa ina gool nooga soo saaraysaa gabadha firig lagu magacaabo si toos ayayna markaasi u tagtay markaasina firig iyo sidoo kale taba gabadha Marwabingi sidoo kale dagaal ayaa meesha ku dhex mara dagaalkii dhex maray kadibna waxay ku dhahday sidee isugu dayda inaad aniga khiyaanto xaalad soomaa inay idisho ayay ku dhahday gabadha lagu magacaabo firig rigna Marwabingi waxay ku jawaabtay inay ku dilmarin waxaasoo dhan waxa ka dambeeyay dadkaasi qorshahaasna aniga ma guulan ay ahaa waxayna ku dhahay markaasi haddii maxaa doonaysaa halkan u maaday waxa rabaa inay ku diraa markaasi inay dilo carruurta Cusmaan maxay tahay sababta ay Marwabingi u rabto in loo dilo carruurta Cusmaan ayaa ku dhahday gabadha Firig lagu magacaabo Marwabingi waxay dhahday goor dhow wiilka lagu magacaabo Actimor ayaa wuxuu guursanayaa gabadheeda Eljijik waxaan rabaa Cusmaan in la dilo kadibna markaasi Actimor uu kursiga ku fadhiisto gabadheeda markaasi ay boqorad noqoto isagana uu meesha uu ka taliyo boqor ku noqdo sidaas darteed oo ahaan Calaudiin oo dhexda suyaal markuu in laga taqalusaa oo kaba laga siiyaa sidaas darteed ayaan rabaa ayay ku dhahday adigana markaasi argoosigaaga walaalkaaga waa uu argoosay ku dhahday kadibna waxay tiraahday waa diyaar halka markaasi Firigna ay la tashatay ninkii lagu magacaabo markaasi olofna waxa uu dhahay taxadar isagana waxa uu iyadana waxay ku dhahday markaasi Marwabingi wax la aamini karmaan ciidamo fara badan ayaana meesha yimid shir ku sii diyaarsanaya oo waan ka taxadaray ayay ku dhahday sidaas darteed ciidamada markaasi yimid shir ugu jawaan waa kuwaasi kadibna waxaan arkaynaa markaasi iyadoo dabagal ku sameynayso laba qofood oo lagu wiilo oo Rani Calaaddiin oo dharkooda loo soo xiray waaye si uu dab ordayso ninkii ogaatay inuu Rani Calaaddiin ba ahayn wuxuu baala ayaa meesha kasoo baxaysa sharqoolka ayay ku dhacday gabadha lagu magacaabo Firig Firigna waxay dhahday Bingi waa ikhyaanta soo maahan waa bala socday dhahday tan oo kalena ugu sameynaysa laakiin waxaan hadeer wataa ciidamadii dagaal ayaana meesha fadhiya gabadha Firig lagu magacaabo meesha ayaa lagu dilay baala ayaana ka takhasusay iyadoona markaasi seefo baradan lagu dhuftay isla mar ahaantaasna gabadha tan si xun ayay u dileen qodbana way gooyeen sidoo kale tan waa la boqno gooyeen arkaynaba meesha ayayna ku dhimatay Cusmaan ayaa markaasi kabacdi waxa uu la maadeen shee kadibna waxaa loo sheegay Cusmaan markaasi in tuuladii la weeraray isla mar ahaantaasna dad fara badan baabiyey markaasi ninkii booran ahaa caruur yar uu meesha ka keenay halkaasina uu keenay caruurta halay taxadaray oo dhaca Cusmaan
dhanka kale waxaa arkaynaa mulhuni cusmaan iyo isla hadlayeen kadib baala imaanis baalaan cusmaan waxay u sheegtay markaasi in agaasadii frigate ay ka takhalustay oo ay dishay oo haddeerna aysan markaasi ifka saarnayn ayay u sheegtay oo ay dhimatayba waxay uunu ku yiraahday waa akhbaar cusub oo markaasi aan uga farxin doono ninkii lagu magacaabay markaasi ulof kule waa akhbaarkun akhbaar farxad ah maahan kadibna waxaan arkaynaa markaasi in shaybaana ismaxaan si toosa ay u aadaysa markaasi ninkii ulof waxa ay aadaysaa waxay rabtana wax kaleeto ma ahan inuu ulof lasoo xadasho ayay rabtaa sababtan wax kalena cusmaan ayaa markii hore u diray oo lasoo hadalay kabacdi cusmaanna markay iska bacdi qortatana markay meesha saacadda waxaa ka horeeya horta cusmaan iyo sidoo kale bashiirkiisi dhammaan waa lawada fadhiistay ninkii laamin waana la wada hadlay ninkaas kabacdina waxaa lagu yiraha dagaalka markaa laga soo laabto dagaalyahanadeed oo dhan waa u guurin doonaa xaasas ayayna yeelan doonaa ayuu yidhi cusmaan ballan ayuu qaaday octoobar markuu u guursatayna dhammaan waa la guurin doonaa halka calaudiin uu dhahay guurku waa maxay camal iyo waxyaaba badan ayuu weydiiyey abdiisa kadibna waxaa la dhahay xamaasad ayaa u qabtay guurka soomaa laakiin insha allah waad gaari doontaa xilligaad guursanaysa ayaa lagu yiraahday iminka calaudiin lagu magacaabo isagii orhaan ballan ayaa loo qaaday markaasi in loo guurin doono markay weynadaan kadibna cusmaan ciidamadiis kalena waxa yidhi idinkana waad guursanaysaan waxbaha kala welina inaan golmka kasoo laabano octoobarna sidoo kale eljijik ayaa lagu guurinayaa lahay arooska markaas wuxuu dhacaya markaasi markii dagaalka laga soo laabto eljijikna markaasi ciilaan saarkeeda waa loo sameeyey iyadana waxaa lagu dhahay markaasi dagaalka nagoo lagu fano waanoo raacaysaa isdiyaari ayaa lagu yiraahday waana israaci doonaa haduu ilaahi kuwid maayo cusmaanna salaatulfatxi ayuu dugtay markaasi salaadii furashada markaasi ayuu dugtay oo ina gool ayuu weerar inuu ku qaado ayuu doonaya markaas ismahaana ninkii olof aha ee u tagtay markaasina ninkii olof aha waxa ay ku dhahday waa inaad kasoo garab baxdaa ninkan lagu magacaabo neyman a garabkeena kamid noqota ayay ku dhahday iyadoo waxay diideysaa markaasi isbahaysiga olof iyo sidoo kaleba neyman waxayna u sheegtay markaasi haddii isaga iyada garabkeeda uu soo noqdo inuu ka badbaadi doono cusmaan safkeedana inuu soo noqdo ayay u baahan tahay sida iyada u sheegtay markaasi ninkana waa uu diiday markaasi iyadana isagana waxa uu yiri aniga waxaan ilaalsanayaa qalcaddeeda oo muqadaska waxayna ku tiraa qalcadaadi anigaba adiga qalcadaadaba anaa leh iyo adiga laftirkaagaba anaa kula yidhaahday wax meeshan ku sugan o dhan anigaa askal aniga ayaana ka taliyo suldaanada qoonyaba aniga ayay kulaadayn suldaan calaaudiin hooyadiis waa wax kula hadlay ayuu ku yiraahday markaasi ninkii baayandir ahaa dibna waxaad arkaysaa ninkii lagu magacaabay olof warka waa uu diiday waa uuna ka diiday markaasi inuu iyada ka amar qaato oo amarkeeda uu fuliyay waa uu diiday waxayna ku dhahday markaasi waxaad samayso waa caasinimo isagana wuxuu yiri wax caasinimo yaraada meesha ma biyaalaanba laakiin aniga waxaan difaacinayaa qalcadeeda sidoo kaleetana dadkeega ayaan difaacinayaa lagumana baahna ayuu ku yiraahda kadibna waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabay markaasi mudana octam isagoo markaasi ku sugan qalcadii markaasi marmarajid waxa uuna yiri markaasi dagaal ayaan qaadi doonaa weliba dagaal aad iyo aad u weyn isdiyaariy ayuu ku dhahay horta dagaalkaas inaan ka hadlayn waxyaaba badan idinka ilooga warta waxaa kamid a markaasi ninkii lagu magacaabay markaasi neyman iyo sidoo kaleba ismahaan suldaan inay wada kulmeen aa idinka hilmaamay ismahaan suldaan iyo sidoo kaleetaba neyman way wada kulmeen waxay ka hadleen wax weyn maahin ninka kale dahabkiisa ayaa markaasi loo keenay waxa uuna dhe dahabka naaqis waayo waxbaa ka dhiman waxa uuna lagu yiri markaasi dahabkaaga oo kuusoo dhamaystiraynaa intii caawana adiga marti un baanoo taani sii joog waxa uuna yiraahda waxaan sii joogaya halkani malaha waan baxayaa ee xarunteeda markaasi askarta lagugu keeno markaasi dahabkayga oo dhamaystiran intaasunbaa idinka hilmaa marka aan ku sii socono ninkii markaasi lagu magacaabay mudane octam isagoo iska jooga qalcadii marmarijig oo halkaas isaga sugan oo dhahayo waxaa la furan doonaa maanta ina gool dagaalkaasna ayaan u diyaargarooyaynaa waana aadaynaa halkaas hal isdiyaariya ayuu ku dhex kadibna waxaa ladhahay mudane waxaa soo socdaanba mangolis ayaa lagu dhahay mangolis ayaa soo socdaa miyaha waxa uuna yiri markaasi dagaalka aan aadi rabnaba isagana soo doontay wax ka macno ma jirto ee hal iska yalaaliyo hal iska difaaca raggaan dagaal ayaa meesha ka dhacay qalcadda marmarajig dhexdeeda isla mar ahaantaasna dagaalkaas waxaa looga guuleystay inaan lagu magacaabo octam waxaana guusha halkaas ku qaaday neyman neymanna waxa uu yiraahda waxbaa ka walwalin mudan octam hadda ma dhimanaysid degoordhu ayaa dhimanaysaa laakiin haddeer maana xilligaa dhimanaysa ayuu kudhahay wuuna soo kaxaystay isla mar ahaantaasna isagoo dhulka kusoo jiidaya aan arkayna oo dhiiqada dhexdeeda lasoo ordaayo kadibna waxaan arkaynaa ninkii cusmaan ahaa isagana qalcadii markaasi ina gool inuu weerar ku qaado ayuu rabaa dhan kale xaasaskiisi iyo sidoo kale marwooyinka kaleetana qalcadiina gool ayay soo galeen marwo oljin ayaana ka furtay iidan iridda oo dhanka hoose duleedka hoosee godka oo qalcadda loosoo maraya waayo iridda tooska weynka maahan kadibna waxaan arkaynaa markaasi ismahaan suldaan iyada oo soo baxaysa ninkii olof ahaan uu la socdo iridda agteed iyadoo loosoo dhabiyah ayaa markaasi waxaa arkaysaa ninkii turguud ah ayaa wejiga iska fiida ay jarku tahay waxayna ahayaan maanta waa maalintii shahiida aynu sheyidi lahayn sidoo kaleetan aanu la wareegi lahayn uga keena markaasi horena loo qaatay qalcadaba kadibna dagaal ayaa meesha ka kacaya waxa ayna markaasi suldaan ismaan suldaan ee leedahay olof sohoro kuuma dhin haddii aad aniga amarkaga qaadan weyso waad khasaareysa adna khasaaradii unbaa kugu dhaceyso
warankii ay ku dagaalamay jirtay ayaana loo soo tuuray markaas ismaha suuban bayandar ayaa u soo gamay isla markaasna waxay isku dayaysaa ninkii olof ahaa inay ku disho waranka qofkani waranku unbay ku dagaalantay iyo mindidaas ay wadato oo kaliya tiisay nolosha soconaba dagaal ayaana meeshaasi ku holcay dagaalkaasina ninkii jeer ku taayaha wuxuu sameeyay inuu irido furo ayuu isku dayay iridu markii uu furay ba ninkii cusmaan ahaa isaga asoo soo guli rabo isla markaasna iridu waa la xiray ciidamada baziyaliyiinta waxay ku guuleysteen inay iridu xiraan suban ciidamada markaasi falaarleyda ayaa ciidamadiisa qaar ka mid ah baabiyeen dhanka kaleet waxaanu arkaynaa markaasi ninkii olof ahaa sidoo kale ba ninkii turguud ahaa iyana dagaal ayaa meeshaas ku dhex maray olof iyo sidoo kaleetana ismaan suqbaan meesha dagaal ayaa ku dhex maray kadibna ninkii lagu magacaabay jerkutay isagana seef ayaa la geliyey kadibna orjin ayaa u cawaaday waxayna dhahday markaasi jerkutay kadibna wuxuu ku yiraahday markaasi waa inaad deegaankeen dhulkeena dartood amadkaas u furtaa iridda ayuu ku dhahay iridda ayuu ku yiri markaasi iridda isaga iyadana markaasi waa ay furtay markii ay furteen cusmaan iyo ciidamadiis ayaa gudaha si toosa usoo galeen weer ayaana meesha dagaal weyn ayaana ka qarxay xalqadan xalqad loo dhigay maba jirtaba xalqadii hore inay ka xamaasad badnayd aad moodaaba xalqadan ayaa zaa-id usii xamaas badantan tan hore marka loo eego kadibna waxaanu arkaynaa ninkan lagu magacaabo markaasi jerkutay waxaa loogu wacayaa markaasi kumraal cabdalla waxaana laleeyahay markaasi kumraal cabdalla wuxuu leeyay ninkan dhiig badan ayaa ka baxay marku aan la daaweeyay halay soo qaado ninkii booraan ahayna meesha ayuu ku sugnaya markaasi mar ujiima dhammaan waa la qaadayaa ninkan lagu magacaabo jerkutay kadibna cusmaan iyo sidoo kaleetoba ninkii olof ah dagaal ayaa meesha ku dhex maraya ninkii olof ahna gacanta ayaa lagu dhigay cusmaanna waxa uu yiri maanta guushii aan raadinaynay ayaanu markana gacanta ku haynaa ninkii olof ah waxaa lagu dhahay markaasi waxaan ku diraya meeshii loo diray markaasi friig friig ayaana ku sugayso ninkii olof ah isagaba hore ayuu su-aal u weydiiyey waalkiisii markaasi furuudi furuudina waxa uu ku yiraahday markaasi maba joogtaba gabadha lagu magacaabo friig maba soo laaban olof markuu soo baabinaya markaasi deegaanada tuulooyinka meesha dadka jooga uu hore u weydiiyey ninkan lagu magacaabo furuudi furuudina wuxuu sheegay markaas inaysan soo laaban gabadhitan sidee ku soo laabaysa aakhare ayayba jirtaa gabadhitani ninkii olof ahna waxaa la dhahay markaasi waaba lagaa daba dirayaaba xaniiqa dartiis seeftiis ayuu soo qaatay markaas cusmaan ayay isdagaaleen kadibna waa laga guuleystay ninkii olof lagu magacaabo cusmaanna waxa uu yiraahday qalcadiina dib ayaan usoo ceshanay dagaalyahanadiinana sidoo kale maanta guul ayay soo hoyiyeen inta shahiidana sidoo kaleeto janno inay tagaan ayaan u rajeynayna ayuu dhahay markaasi inta dhaawacna markaasi hala daaweeyo inta kalena waa aasanayna ayuu ku dhahay kadibna waxaan arkaynaa markaasi ninkii neymaan ahaa ayaa imaanaya cusmaan oo deeli rabo markaasi ninkan lagu magacaabo olof neymaan wax kaleeta ma dhihin wuxuu dhahay waxaan kaa rabaa markaasi inaa olof lagu soo wareejisid adna qaado markaasi octam cusmaanna wuxuu dhahay taas macquul maan kadibna waxa uu dhahay markaasi olof haddii aa ugu soo wareejiweyso anigaa dila ninkan kadibna cusmaan waxa uu dhahay ma waxaa jiro qof geerida ka cararay oo ka baqaya ayuu dhahay ciidamadiisa o dhan waxay dhaheen maya ma waxaa jiro qof geerida ka baqanaya oo ka cararay ayuu dhahay ciidamadiisa o dhanna waxay dhahen markaasi adana maya mar saddexaad ayuu ugu celshay marwo bingi ayaa waxay dhahda markaasi maya sidoo kale way ugu celshay elsha jirna waxay dhahda maya geerida cidna kama baqanayso mudan octaamna waxa uu yiraahda maya sidaas darteed waxa uu leeyahay waan u dhiman karaa tan oo keliyate ninkan olof yaala wareejin hala dilin dad fara badan ayuuna markaasi baabiyey maadaama marwa bingi iidana sidoo kaleetaba hore loogu dilay walaalkeeda uuna dilay ninkan lagu magacaabo olof waxayna rabtay in loo aaro walaalkeeda sidoo kaleetana ninkan lagu magacaabo oo la dilo olof ayaa ka wada in la dilo ayay rabtay sidoo kale qalbiga ayaa u qaboobay kadibna iyadoo qalbiga u qaboobsan yahay markaasi islamaahaantaas ninkeedana uu xaqa ku taagan yahay oo waxa uuna yiri markaasi hali dilo cusmaan waxa uu sameeyey markaasi ninkii neymaan ahaa ayuu la hadlay waxaunu kuyiraahday si fiican ii soo eeg ninkan olof ahaana si fiican u fiir ayuu ku dhahay qoort ayaana laga gooyay ninkii olof ahaa bartas ayaaba lagu dilay ana hadda waxaa isdhahayba xalqadan gacanta lagu dhiga xalqada dambeed asoo baxsadaaba la dilaya isdhahay maadaama jilaaga oo lagu magacaabo markaas nixaad altinkaya oo matalaya doorka olof uu codsado markaas inuu taxanaa isaga baxo laakiin xalqadaha dambe ee siisanka inuu nala taga ayaa fiicnaan leed laakiin isagaa codsado ninka inuu taxanaa isaga baxo laba mid unbay noqotaa qof inuu codsado inuu taxanaa isaga baxo iyo in doorkiisa waqtigiisa lagu soo gebagabeeyey unbay noqotaa laakiin ninka kani doorkiisa meeshaaba lagu soo gebagabeeyey oo la dilay yaa kuusoo haray marka ninkii lagu magacaabay neymaan isagana balan ayuu qaaday mar haddii la dilo olof inuu isagana dilayo mudan octam mudan octam shahaadateynka ayuu qabsaday islamar ahaantaas isagana barta ayaaba qoorta loogu geeyay mudan octam naxdin dheeree ka bacdi cusmaan waxa uu yiraahday inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun anagu xagga alla ayaan marka horeba kanimid ilaah xaggiisaan u laabanayna isagaan ina abuurtay isaga unbaana markaas u laabanaynaa kadibna ninkii lagu magacaabayay neymaan waxa uu yiraahday tan oo kale haddii aan kugu sameeyo cusmaanoo ma ogtahay inaad dhimanayso ayuu ku dhahay ana hadaan qoorta ka gooyaaba dhimanaysa ayuu ka wadaa kadibna cusmaan wuxuu dhahay dhammaanteena waynu dhimanaynaa laakiin ballan waxaa igu ah in aan adigu ku dili doono intaanan aniga dhiman ka hor ayuu dhahay waxa uu leeyahay cusmaan dhammaanteena waa inu dhimanaynaa
لكن بلن وحي واه انت انيغو ديمان كور ان ان اديغو كدلي دونا حلقه 418 نبرتاس اي كو سو ادلاتي حلقه 418 غوس كوس كيد ايانا هولا اه وانا كو سو هادلي دونا دوله كو يدمايو لكن موقال كان ما تتاس اي كو سو كوبيا ديجن لكو عصب تاز بسكرات نسي موقال كلايكتا انت انكو كل من دونا موقال كان موقال جيسينا وحيدا في قتل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.